waxa khad ka si toos ah ugu jira madaxweyne ku xigeenka maamulka khaatimo state of somalia abdul maxamuud haybe cagalule oo ku sugan deegaanka saaxdheer ee gobolka sool waxaanu nooga warbixiyay arrimaha maamulka khaatimo iyo warqad ka soo baxday xafiiskiisa madaxweyne ku xigeenka oo muran badan dhalisay ee madaxweyne si toos ah khadka ugu jirtaa ku soo dhawow mudane assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan umadda soomaaliyeed meel kasta oo joogta khaasatan dadka reer khaatimo salaam dowladeed waxaan rabaa inaan hawlaha wax ka idhaahdo arrimo laba dhabki maahi soo in lasoo dhaafay soo noqnoqonayay waxaan rabaa umadda reer khaatimo meelay joogaanba inaan u cadeeyo waxaan ku suganahay magaalada saxdheer anigoo ah madaxweyne ku-xigeenkii khaatimo warqad baa kasoo baxday xafiiskeeda ku socoto wasaaradda arrimaha dibadda ku saysan arrimaha jaaliyadaha oo guddoomiyaheedii horey saarsiliyay hadaayaa ka madaxweynaha madaxweynihiina dalka waa ka maqan yahay maadaama madaxweynihii maqan yahay kusiisimaha madaxweynahana aan ahay anigaa mas-uuliyaddii ka reer khaatimo mas-uuliyaddeedii hadda tahodadkan alaha ka haya wareegsadaasi si sharci ay usoo baxday sharciga waafaqsan tahay lagama noqon lagama hadlin duruuf lagaga noqdaa ma taalo madaxweynuhu waxkabadelkeeda mid hadalkeeda inaanu goobtan mineedo maxaan ku dhahdaa lara saadeer waxidinta hadeer nooca hala maqaynayaa gowaankeeda iyo taladeeda xukuumadda joogtayaan waana joogaa waa iskale waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii maxaan ku dhahdaa leh qoraalo kale waa sharci kama noqon meel lagaga noqday aan anigu ogaa ma jirin sharci fasaxaya ka noqoshadiisa ma ogi oo meel kore kaga imanaya wax ka bedelidiisuna saaxdheer bay kasoo baxaysaa sharcigu siduu waafaqsan yahayna madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynaha xilka haya intuu madaxweynuhu noqon yahay warqadaas waa sifo sharciga ay ku baxday waafaqsan dastuurka iyo xeerka khaatimo ay leedahay